xilli baan dayib xasan axmed oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida ee somaalilan ayaa sheegay inay waajib ahayd in xukuumaddu ay gacanta ku hayso maamulista adeega korontada ee somaalilan, balse taas beddelkeeda wakhtigan aanay jirin buu yidhi, oo bixinta adeega korontadu ay gacanta ugu jirto shicib, taasina ay tahay sababta dhalisay inuu qaali noqdo qiimaha laydhku. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed waxa uu ganacsada bixiya adeega korontada ugu baaqay inay shacabkooda u naxariistaan ayna jibiyaan qiimaha laydhka, maadaama oo sida uu sheegay ay shirkadahaasi isticmaalaan nidaamka cadceddhalinta ee laydhka. Waxaana uu si gaara u xusay in bulshada ku nool deegaanada xeebuhu ay si gaara ugu baahan yihiin adeeg koronto oo jaban. Laydhka imika dowladii kuma hayso gacanta, waxaa gacanta ku haya shiib. Waxaana loo baahan yahay waa wixii keliya ahaa ee ay dowladdu marka hore iyadu xaq u lahayd inay hayso, waayo laydhku lagama maarmo. Hadda sidaynu ognahay qiimihiisuna aad buu sarreeyaa. Hadda waxaa soo kordhay laydhku waa laba qaybood, qayb mishiin ku baxda iyo qayb solar system ku baxda. Markaa kol haddii kii cadceeddu kii mishiinka ku dhex jiro oo marna ay isticmaalaan ka soolarka, habeenkiina la isticmaalo mishiinka, waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada ee shicibka ee haysta korontada inay dadkooda u naxaan. Habeen dhaweyto waaba arkay qaar jabiyey oo 0.50 ka dhigay oo hoosu dhigay. Aad iyo aad bay kuwaasina u mahadsan yihiin. Iyaga laftooda kuwa kalena inay ku daydaan baa loo baahan yahay. Berbere lafteeda waa 0.3. haddii laydhku inoo jabo, faa'iido fara badan oo shicibku ay ka helayaan baa jirta. Weliba meelaha xeebaha aad iyo aad baa loo baahan yahay inuu jabo. Kol haddii maalintii la shito soolarka, habeenkiina mashiinku baxo, naaftadii way ka yaraanaysaa. Markaa waxaan u soo jeedin lahaa inay ka naxaan dadka shicibka ah iyo dadka walaalahooda iyo dadka danyarta ah, oo ay boqolkiiba boqol 50/50 aanay faa'iidine ay faa'iidada ka helayaan hoos u dhigaan. Dhanka kalena, xildhibaan Dayib Xasan Axmed waxa uu xukuumadda ugu baaqay in wakhtiyada ay samaynayso howlgallada macdan qodista inay ka hor bilaabista qodista iyo howlgalkaba ay la kulmaan bulshada deegaanada si wax kastaba ay ugu dhammaadaan nidaam wada ogola. Waxaana uu sidoo kale iyagana shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan xukuumadda, maadaama oo dadka ugu dhow ee dheeftaasi qaadanaya ay yihiin dadka deegaanka macdanta laga helay. Waxaa loo baahan yahay siduu waddankeennu horumar u gaadho ama uu la jaan qaado waddamada kale, in ay dowladdu marka ay howlaha shirkada siinayso ama ay macnada gelayso ama meel la baadhayo oo kale ay ka howlgelayso ama ay shirkad horkacayso, in loo sii gogol xaadho oo si aan carqalad iyo howlo ugu imanin dadka deegaanka degan, waxa ay moodayaan ama waxa ay tabanayaan ee markaa ka hor imanaya, waxaan si sulux ah oo wanaagsan ay ugu soo bandhigaan oo la yidhaahdo waxaanu halkan ka baadhaynaa macdan si ay inoo anfacdo oo idinkana idin anfacdo, qarankana u anfacdo. Marka kolley aniga rayi ahaan ilama fiicnaa in hub inta la qaato la qasbo, laakiin cid kasta oo dowladdii waxaa loo baahan yahay inay arrintaa fudayd si aan dhibaato uga iman ama dhiigiga naga bixin in ay si qabow dadka loola hadlo. Shicibkana waxaan u soo jeedin lahaa, war dowladda inagaa dooranay waxay u baahan tahay inaa idinkuna la eegtaan waxa ay waddo meesha macdanta laga soo saarayo. Waxaa la yidhi dheriba ninka ku xigaa lafta kala baxa, ama macdan ha laga soo saaro ama ceel ha laga qodo ama wax kasta ha laga qodo, meesha ciddii deganunbaa ayaa dhuuxeeda dhuuxaysa. Marka waxaan odhan lahaa waa bal idinkuna isdejiya oo xagga wanaagsan
هذه تير هلاقيهاكو انت بدن بلشة سمالي لان وحي سيادة وقع وضان قيمة هالليركا هالكا سيدة وقالنا مرر بدن اي سكود عان بلشة ديگانة دا معدن تلقى قدية يعيدة مدى الالة دا هو شركة دا هولقالة دا سيكو چرا عدفتاح الرادو ريال تي في هرقيسا.